madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagareen iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada koonfur galbeed soomaaliya ayaa xariga ka wada jaray taawar cusub oo laga hagayo diyaaradda ka degaysa garoonka diyaaradaha shaati gaduud ee magaalada baydhabo. xarig jarkan ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi iyo mas-uuliyiin kale. wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada koonfur galbeed soomaaliya iyo dowladda soomaaliya ayaa sheegay in garoonka uu ka caabinayo wax badan garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho. haddiiba garoonka xamar ama waal ku dhiyaan ama jaam garoowaba garoonkii lamaad oo shaqeeyay faday inuu isnagada sharaf wiina niingata inigeeka hortaan usinin ku sheegoon eediyadan ka mahadnagaan dadaalkaasna insha allahu tacala wala rajeynaya madaxweynaha waxyaaba badan inuu isinin ku qaadi taas taaso wali kale rajeynaya insha allahu sida suuba sheegay inay dhallinyaro badan lahaan tababara si shaqooyinka guud ahaan ee dalka dhanba la kala wareego ee soomaalida iyo kala wareegta inay dhallinyarada sida debdemiska ay qaybo kale unaan baahanno insha allahu tacala inaynin tababaro. waxaan rabnaa sidii hore loogu sheegay ama maarayuhuna uu sheegay airborkan wuxuu muhiimad weyn ayuu u leeyahay dalka siiba maadaama caasimadii u dhow yahay oo meel u dhow uu ku yaallo inuu noqdo airborkan airborkii backupka u noqon lahaa airborka weyn oo caasimadda ku yaalla haddii ama markay ama saxmaddu ku badato ama mushkila yaroo kale ay ka dhacdo inuu noqdo airbor kii waxaa lagu soo wareejin lahaa ama u noqon lahaa backupka u noqon lahaa inuu noqdo marka taas waxay noo sheegaysaa maxaa la yidhaahdaa aan rabnaa inay waxyaabihii looga baahnaa inuu yeesho airborka caalamiga in loo dhammaystiro haddii ilaaha yidhaahdo maantay waxaan furnay oo aan daha furnay taawarkii laga hagayo diyaaradaha waxaan kaloo usoo kuurgalnay soo fiirfiirinay runwayga airborka oo isleeyahay runtii run way aad u qurux badan oo weyn ayuu leeyahay. cabdicasiis xasan maxamed laftagareen madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in shaqooyin badan laga qabtay garoonka shaati gaduud ee magaalada baydhabo. bacdi salaan runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan munaasabadan xarig jarka oo taawarkii airborka magaalada baydhabo aan ka soo wada qaybgalno goobjoogna aan u ahaano taas ilaahay mahadiisa waaye. maalintii la bilaabayay way dheerayd laakiin annaga waa nala dhoweyd oo daraaday ahayd wuxuu socdaa muddo hal sano iyo wax la jira ah halkaa sano iyo waxa la jiro waqtiga si kastaba ha u socdo laakiin waxaa la qabtay shaqo aad u fiican. abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada jowhar.